السلام عليكم وعقا كل بتوضي وحاني وحباقل دمي عاو تقنولجي با مكور السنة هاي. السلام عليكم مال جوغا أصحابي على كل حال المسج كان أدوبا أصحابتي رابونتي لان وصفية حقوم لنا إن المقلسان عدل أغتقا يا ماشانا كدوبا يا مركا وحرتشينا يا إناد السلام عليكم وعليكم السلام يا قفل بق وكسوق لي ماشى يقرأ لي هذا و أنا التكنولوجي حوجا وأوريا لايف هذا ما أقانه مركا إيه وأسك الله ياي هذا لك فتما ياي وإدي بحوجا مركا كود كمبيوتر أنا ربينا استعمله anyway وعليكم السلام يا سلام عليكم وحن أسوق لي وسيدان أشجعي وصفي ياسين وحن ربعنا وحير brief very brief hour dadkayga gudaha jooga boosaaso iyo Puntland inaan ma aragtay in yar la hadlaan raba marka runtii waxaan rabaa inaan u sheego dadkayga taageeradeedii aan ma aragtay sideedii awlba aan de halgana iskula jirnay marka halgankeenina waa socdaa hadii la heedmo waxa umalaysa halgankeena inuu miro dhalaayo halgankan wuxuu soo bilowday markii la soo saxiixay heshiisadan oo ogaanay 30 sano in dalkeena la xaraashayo waliba waxaan aad ugu baraarugnay barbara dakadeedii marka waxaan rabaa inaan consistent ahaado inaan ma aragtay hawshii aan bilownay aan xasuusiyo ummada Soomaalida hadii wax loo istaago waxba ka soo baxaya anigu ma rajo dhigaayo ma ka rajo dhigaayo ilaa dakadan hawsheeda ay soo gabagabowdo insha Allah waa aragtaan oo dadkii Puntland way kaceen shacabkii way kaceen dawladdu waxay isku dayaysaa inay kala qaybiso dadka inay kala laaluusho dadka inay ma aragtay qabiilo u kala sameeyso dadka inay ganacsatadii xataa ay kala qaybiso marka waxaan rabaa inaan uga digo dawladda kala qaybinta awla dalkii iyo dadkii kala qaybiso isku dirteen waxaan sheegaa dawladda Puntland maamul goboleedka Puntland aan sheegaya marka ugu horeyn waxaan rabaa inaan horta u digo maamul goboleedka Puntland tan labaad waxaan rabaa inaan shacabkeega walaalahay jooga Puntland shacabka Soomaaliyeed khaasatan shacabka Puntland inaan iraahdo oo dhiri geliyo oon dhaho wax aan loo kicin oo loo rafaadin oo loo mintidin laguma guuleysto dalkaaneeto xaalad adagu ku jira waa aragtaan waxa socda xaraashka waa aragtaan socda dalkeenii in la rabo in ma aragtay anagoo soo jeedna la qaato waad aragtaan marka sida kaliya aan dalkeenu ku dhacsan karno waxa waa inaan hadalno inaan qaylino inaan mudaharaadno raali ahaad waxbaan khaldaaya inaan mudaharaadno inaan hadalno inaan qaylino inaan ma aragtay wax alla wixii aan awoodno aan sameyno marka waxaan rabaa inaan iraado dawladda Puntland ha caburnin shacabka ha isku dayin inaan caburisid shacabka runta idin sheegayaa shacabka Puntland shacabka Soomaalida way idinka guuleysanayaan waxaan idin sheegayaa shalay markaan halgankii qeyladii oo inta aan bilaabayay abril markay ahayd maanta waa aragtay xaaladda say tahay shacabki boosaaso oo dhan inay kaceen shacabki Puntland ay kaceen ummadii Soomaaliyeed oo dhan ay kacday ay diidantahay dakada in la xaraasho marka ama ganacsatada laaluusha waxaan la hadlayaa maamulka Puntland ama ganacsatada kala laaluusha oo kala kaxeysta hadda maanta waxa la ii soo sheegay sawiradii mudaharaadadii videoyada markii la ii soo diray waxa kale oo report la igu siiyay in ganacsatadii oo sida caadadu u ahayd maamulka Puntland inuu dadka kala qaybiyo ganacsatadii inuu kala qaybiyay oo qabiil u kala qaybiyay yaa oo kuwii maamulka xigay laga dhaadhiciyay ka hara waxaan marka waxaan idiin sheegayaa kuwa ganacsada isku sheegayo oo maamulka isxijinayo waxaan idin leeyahay taariikhda idin qoreysa ma garateen dalkoo la xaraashanayo dalkoo la dhacaayo haddaad qabyaalad iyo caqli xumo aad ku taageertaan maamulka dalka xaraashanaya taariikhda idin qoreysa magacyadiinii dukaamadiinii iyo ganacsada noocaa tihiin waa la ii sheegay dukaamada maanta lagu mudaharaadayo hortoodana waa dukaamadiina mudaharaadkuna wuu soconayaa dalka annaga iska leh nin ganacsata ahoo laba jeeblo ahoo maxay ahayday dawladda xoogaa ay isla shawraan dalka ma leh maamul goboleedka gurubyo ay isla shawraan dalka ma leh
dalka waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland ma garateen ma xaraashan kartaan wallahi shacabki inayna fariisaneen dakada la tagaaya oo Paul ba loogu tagaaya xafiiskiis oo laga saaraya asagoo boorsooyinkiis iyo kabiis gacmaha ku wato ka baxaya ma garateen wallahi inaan fariisaneen oo nasaneen oo seexaneen madaxweynaha Puntland si walba hada u damacday inaa u kala laaluushto dadka aad ganacsada u kala laaluusho u tiraahdo waxbaan idin sameynaya idinka gooniya yaa waalidin ogyahay waxa sameynaysan ana waxaan rabaa inaan idin sheego halgankan ma dhamaanayo halgankan ma dhamaanayo ciyaar ciyaar hada u maleysid gaaso halgankan inuu ku dhamaanayo dakada aad xaraashanayso wallahi inuu soo dhamaanayn inta naf nagu jirto waa aragtay shacabki oo dhan waa kicin shala kaliye aha ma garatay kaliye aan shala aha markan qeylina oo istaagay maantana shacabki oo dhan iyo ummadi oo dhan inta kacday bay ka hortimid waxaan kuu sheegayaa dadka ma qasbi kartid dadka ma jujubi kartid dakada ma xaraashan kartid dakada boosaaso markaa meel ku soo hubsano tambarbaraan noogu xigta anagoo shacabka Soomaaliyeed laakiin boosaaso hadda ku hormareyna boosaasan joojineyna oo Dubai World ka dib World ka cirineyna marka ani waxaan rabaa inaan hadda caawo inta yarta u soo galo oo number 1 aan dawladda uga digo shacabka ay kala qaybinayaan ganacsada ay kala laaluushayaan shacabka ay qabiil qabiilka isugu diraayaan kowaan tooba dalkan waxa ula harteen male Puntland ninka maamulkiisa haysto Puntland shacabkeeda wax aad ula hartay male oo kala qaybin ah maalin walba luuq baa kasoo gasha oo kala qaybisa dadka oo dadka isku dirtaa laakiin shacabku waa shacab nadiif oo xalaal oo aan ogoleyn isku dirka iyo wax aad ka dhex shaqeynayso shacabku waa kugu baraarugsan yihiin waa ku ogyihiin waxa sameynaysid isku dirka iyo kala laaluushka waa ku ogyihiin ma ka guuleysanaysid anaa kuu ballanqaadaya iyo allaheen ayaan kaashanaynaa ma naga guuleysanaysid waxaan kugula talinay in badan in aad kansasho heshiiskan dakada waa diida waa ismaqiiqada soo maaha ninka Paul aad leedahay ood keensatay boosaaso boosaaso annagaa leh shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland boosaaso leh Paul ma laha Paul meel geysa adigu madaxtooyadaada sartaada geyso oo ku xareyso boosaaso fariisan uu maayo ma garatay mudaharaadyada maanta kuwa socda waxba ma aha kuwa soo socda ka weyn ma garanaysaa wallahi inaadan caburin karin oo aadan shacabka leyn karin dacwa lagu furayaa shacabka ma leyn kartid waxaa lii soo diray ciidamo iyo wax qalab aad diyaarsateen wallahi inaadan ku dhicin kuma dhacdaan shacabka inaad leysaan yaa dakadan ma qaadanaysaan lacagtii Dubai ama u celi ama saad doontiyaal dakadan lama qaadanayo taas mid way oo waxaan ku leeyahay dawladda Puntland shacabka Puntland waxaan ku leeyahay xurriyadda ciyaar ciyaar lagu ma helin oo yaashin yaa xurriyadii Soomaaliya ciyaar ciyaar lagu ma helin iyo chief iyadoo cunto la cunayo oo macmacaan la cunayo lagu ma helin orod iyo dhimasho iyo rafaad iyo oon ayaa loo soo maray iyo halgan maanta maalintii waa ka xuntahay runtu marka laga hadlo maalintii xurriyadda la qaadanay Soomaaliya maanta waa kaliidataa waayo maanta xurriyadda la qaadanay dadku waa mideysanaayeen sharaf ay lahaayeen waxay ahaayeen ummad maaragtay mowqif leh maanta niman wada maaragtay dalay wada ahoo dulaaliin ah yaa oo adiga ku eeg inuu kula dhashan u eeg baa dalkii Ilaahay gacanta u galiyay oo kala laaluushay ummadii oo shisheeye u shaqeynaya oo dalkii iibsanaya marka waxaan idin leeyahay halganka ciyaar ma aha waalidin caayaaya oo waalidin habaaraaya habaarku xaq ma aha habaarka cid idin habaartay cid idin cayday cid wax idin ka sheegta xaq ma aha halganka dalkiina aad ilaashanaysaan oo xoreysanaysaan marka waxaan idin leeyahay wixii liidin dhahaa ha dhageysanina dhimashadu xataa waa maaragta waa banaantahay markaan oo kale sababtoo ah dalkaagaad u halgamaysaa dalkaagaad cadow ku soo duulay imaaraad waa cadow nagu soo duulay imaaraad waa cadow nagu soo duulay dalkaagaad ka xoreysanaysaa haddii lagu sheekay qabiil ha wareysan anaa idin la duuban inta wax garanaysaa idin la duuban inta aashunku adimaysa oo baqayso banaankiina soo istaagta ka baqaysa idin la duuban kuwo badanaan ogo aashunku adimaay oo banaanka soo istaagi karin yaa because waxay rabaan bartina kursi ka doontaan meesha war kursiga waxaa lagu doontaa magac iyo adoo isku kalsoon iyo sharaf ee aashu laguma adimo banaanka u soo baxa oo hadla aashu madaxa igu adimina aniga marka aan la hadlaha oranina waa rabnaa safii dakada in la joojiyo laakiin ma hadlaysaan bablaguma hadlaysaan waxaan idin leeyahay shacabkow
ومد بنتلان وايد اللي جرتها مقرتين ومد بنتلان وايد اللي جرتها ومد الصوماليد وايد اللي جرتها هل جنكو كتشر بوساسوي إذا كان ground zero أه فلان جوجي كوين وح إيسو قراية أو إنبوكس كإيسو قلنا مسج قيل ذيس فلان رالي هذا جوجي إيه وأبكر تان مي أمريكا سوكله وح إذا الله يهاي ولا ليالو صومالي رير بنتلانو شعب كبوساسو رنتا إذا شيء جاي جوشوا لوده جوشوا لوده وح على إيش شيء gas wuxuu u aaday Dubai khalkhalkii lagu riday DP World DP World waa yaabin waxay leeyihiin war shacabkan waxaan u qabnay in la iibiyay oo laaluushkiina lacagta la soo dhiibay in shacabka lagu iibinayo loo maleeynaayo moqti ya shacabkii waxay arkeen inaan la iibin oo ay mudaharaadayaan waliba markii dadku ay dhinteen way yaabeen ma garanaysan markuu waxaan rabaa inaan idin ku dhiirigeliyo shacabkow baawarka inaga iska leh nin maamul goboleed haysto oo lacag soo qaatay baawurka male awooda shacabka iska leh waxa ogaataan inay ku baraarugeen DP World war meesha waxa u qabnay in dadku na rabaan waxay ku baraarugeen inaan la rabin waxay ku baraarugeen in been loo sheegay ma garateen iyaga is og meesha isla aadayaan Umar Abdirashid iyo Abdulle meesha isla aadayaan ee DP World iyaga u taala anaga dalkeena lama iibsanaayo ma garateen anaga waxaan naga go'an dekada boosaaso inaan la qaadan indheheeno shan ah anagoo nool oo naf nagu jirto say doonta anagu qaadato intay doonta anagu qaadato ya adinka joogtaan meesha aniga wallahi daan la joogo waan la galaa halganka oo jidka aan la lugayn lahaa maalinta horna waa idin sheegay laakiin halkaan idin kala halgamaaya waxaad ii soo dirtaan sawirada iyo videoyada iyo baan idin publish gareynaya codkeygan ku gudbinaya maaragtay meel walba ma garatay dawladda federaalkan barasho saareyna aan oranayna wax alla wixii ay ka qaban karaan arinta inay ka qabtaan ya qabiil looma bedeli karo sida hadda koor ku sheegay ee videoga hore aan ka hadlay halkan qabiil uma bedeli karaan anaga ka soo jeedna Puntland ma sheegan karaan qabiil ee ku Puntland uma oran karaan dawladda federaalka anaga duulan ugu yihiin anaga diidan oo shacabka ah shacabka mudaharaaday waa shacabka reer Puntland ya ma la sheegan karo mana lagu doodi karo ee dawladda maaragtay ee federaalku waxay ka soo horjeedaa waxay ka soo horjeedaa ee Puntland lagu ma doodi karo anaga taagan dhowrka wiil oo xunxun ka ah shilmaadka loo soo tuuro uma hadlaan Puntland anaga Puntland u hadalna ma garateen shacabkii runta ah anaga matalna oo jagooyina ka heynin jagana ka rabin laaluushna aan ka qaadanin anaga shacabka runta ah ma garateen mintida hafariisanina DP World quusay taagantaa quus anaa runta idin sheegaa quusay taagantaa ma garateen khaati billahi taaganta paul ninka la leeyahay oo ay xafiiska uga furteen boosaaso waa inuu na fariisan waxaan rabaa inaad kula dardaarmo oo idin ku adkeeyo ugu dambeyn ya paul ninka la leeyahay yuuna boosaaso fariisan sidii maalinta hore aad uga ceyrsateen ya uga ceyrsada xafiiska ninka ajnabiga ahi wuu baqaya markuu arko dadkan yaacaya meesha waa Soomaaliya waad ogtiin Soomaaliya waxa laga aaminsan yahay ma garateen nimankan been ay u soo sheegeen dadka ajnabiga nimankan maamul goboleedka Puntland been ay u soo sheegeen DP World meesha waxay ku yiraahdeen shacabku waa idin rabaa waa idin jecel yahay development way been ay loo soo sheegeen marka waxa rabaa beentaas inaa burusan waana burusan already ya waxa waa ninka Paul inuu meesha ka cararo siduu shalay u cararay u ciirsateen maalintii dhaweyd daraad uu soo noqdaa la yiri mise shalay ha daraad uu soo noqday ya sidii oo kale inaa u ciirisan waa hadana u kabiis u qaata this time for good inuuna soo noqonin waay ya ani intaasaan rabaa inaan idin sheego waxaan rabaa inaan idin sheego inaan idin garab taagnahay shalay meeshii aan ka bilownay meel ka fiican ee maanta maraysan ma jirto meel cilaha shalay ka bilownay maana si kasaad uu baarlamaan uu dalka u dhaco oo loo laaluusho oo gaas lacag kasta u farraqo oo even ganacsatada uu kala qaybiyo oo xataa isku day dadkii inuu qabyaalad u kala qaybiyo anagoo dhana isku duuban wax u naga qaadi kara male ma garanaysan DP World waa ka baxaysa boosaaso insha Allah waa ka baxaysa waxii doontaan ugu qaadato meeshii doontaan la tagto adinku hanasanina hafariisanina hanan ma aragtay niyad jabina maanta maalina ka fiicantiin male intaas aan rabaa inaan ku siyaadiyo aniga maalin kasta marka aan arko idinkoo xoogaa kasoo ma aragtay horumar ka sameeyay intii hore farxad bay igelisa waa idin la hadlaa waxaan rabaa inaan idin ku sii dhiirigeliyo waa guuleysanayna ma garateen
waguuleysanayna waxa way waguuleysanayna dalkeenana waguuleysanay Soomaaliya guuleysanaysa runta idin sheegaya Puntland hormuudatiin ya hormuud waxa u noqonaysiin Soomaaliyo dhan runta idin sheegaya hormuud waxa u noqonaysiin Soomaaliyo dhan hadii maanta boosaaso laga xoreeyo DP World iyo inta nin ee maaragtay ee doonaysiin dalka xaraashtaan barbara ku xigta waxaan badbaadin doonaa insha Allah ee maamul goboleedii kala rabaysaa soo kale in loo dhaco hantidooda magaranaysan marka Puntland ay yareysanin masuuliyadda idin saaran yaanaan yareysanin magaratayn yaanaan yareysanin masuuliyadda la saaran masuuliyad weyn ay idin saaran ha yareysanin dumarka waliba iyo dhalinyarada raba in aad u bogaadiyo ma aqaan ragi meel ay aadeen ya miyaliin wadalaalu shukuligin ragi ma arag mudaharaadka ragi yaraan ku arko ofar ku tirsa dumar leey mudaharaadaya ya iyo dhalinyaro aw ragi waxa aan idin leeyahay hawshan halgankan gabdho idinka waligiin dhibaato kasta idin ku dhacda gabdho dumarkow dumarka Puntland aan la hadlayaa iyo dhalinyarada Puntland dhalinyarada Puntland iyo dumarka Puntland oo dhibaatooyinka idinka idin ku dhaceysa gabdhaha Puntland oo wiilashiina iyo gabdhihiina idinka hadhow idin ka farxumeenaya carab haday idin soo duldagto ma garateen idinka idinka dalkiina idin ka dhacaaya idinka masiibo iyo dhibaato idin imaaneysa gabdho idinka fahmaya dhibaatooyinka ay leedahay shisheeye iyo gumeysi markuu dalka idin imaado ma garateen waxa idin leeyahay halganka halka ka wada haduuna halin idin soo raacin xataa ya dhowrnina u jeedo halgamay soo fiican laakiin ragii waxa laga raaw ragii aw ya dhalinyaro iyo gabdh kaliya u jeeda marka ala kulli xaal halganka hadii halta hal qof aan nahay ama laba xataa hadaan waawadeena DP World waa la ciirinaya insha Allah aniga kulli warka idin hay waxa uu dambeeyay inay DP World qarac noqdeen gaas waxa hadda loogu yeerana waxa la rabaa in la weydiiyo su'aalo badan oo ku saabsan war waxa naga dhaadhicisay meeshan in raalina la ka yahay raalina la kama aha shacabki odhana naciirsanayo nagu mudaharaadayo oo dalkii weerar nagu soo qaaday maxaa ka jira marka aniga waxaan rabaa in aan xasuusiyo shacabka barasharka in la wado waaye mudaharaadka in la wado waaye inaydan fariisanin waaye waayo waxa laga dhaadhiciyay dadkan ee qowlaysatada oo horartay inay dakadeen dalkeena xaraashtaan waxa laga dhaadhiciyay ina ogolnahay oo gumeysiyaal aanahay waxaan u bixiyay gumeysiyaal sa gumeysiyaal u noqonaa waa gumeysi cabi ya gumeysi diidanahay gumeysiyaal manihin anaga ya marka waxaa laga soo dhaadhiciyay gumeysiyaal inaanahay waxaa laga soo dhaadhiciyay in shacabka Puntland ay ogol yihiin in la gumeysto oo dakadahooda iyo hantidooda iyo dalkooda la dhaco ya ayagoo u jeeda marka maxaa la rabaa in cadeysaan oo proof gareysaan inay been tahay ana waxaan rabaa gaas markuu ka soo noqdo haduuba soo noqdoba ayna xirinba DP World waxaan rajaynayaa inay xirtaan inay ka xeystaan haduuba soo noqdo ya waxaan rabaa inuu idin in isaga farmaran uu soo noqdo oo quus ah DP World ay quusato ma garanaysan bent iyo waxa loo sheegay inay soo xirantaan rabaa anaga ma ogolin DP World ka deerna iyo boosaaso iyo Soomaaliyeen xaraash ma aha waxa doonta ku soo akhri million iska doonta ka soo qaado Puntland iyo Soomaaliya xaraash ma aha waxaana cadeeyneysa mudaharaadka ay shacabka ugu hor imaadeen ay qaar dhinteen naftooda u bixiyeen dhiig qubtay dhaawac yaala ba cadeeyneysa soo qaata waxa doontaan waxa la sheegay ciidamada saarsaanka iyo qalab in la soo qaatay ugu dambeyn waxa rabaa in aan u digo ciidanka Puntland oo shacabkiina yaal idin adeegsan carab xuna in aan u adeegtaan oo walaalaha ilmadeerada iyo ayeeyoonka ee doonka ilma abtiga aleesan macawanati maalinta horna waa idin la hadlay ciidan sarsaan qalabkooda la isoo sawiray maanta ma soo boostay gareen laakiin qalab badan oo la diyaarsaday iyo waxa arkay baabuur gaashaaman ma baabuurta gaashaan macruureen iyo dumarkeena lagu leenaya iyo gabdhahan iyo wiilasheen ya haduu ku dhaco gaas waa arkeena bal hadaa ku dhacdo hal qori hal bastoolad ha lagu tuuro shacabkeena mar dambe ya sarsaan shaqtay sheedaan oo dhan soo kaxaysiyo imaraad madaficdooda iyo diyaaradooda soo kaxaysa daartid ma gadanaysa dalkeena ballan waxaan kaaga qaadnay kabaha iyo afka ku wata inay ka baxaan boosaaso ninka pool leeyahay xafiiskiis ya mana la khasbi kara anaga marka ciidanka qalabka iyo beenbeenta iyo huuhaada aan la soo baxdeen shacabkiina ha leenina gaas meel baas u socdaayoon idin waalin dadkiina yaal idin ku dirin ya dadkiina yaal idin ku dirin dadkiina ha leenina gaas meel daran iyo meel baas u socda asaa carab iyo hoog iyo bal ka qaata maxaa naga gala anaga waxna gala male asaga u taalaayay si isula maarat meesha isla aadayaan shacabkiina ha leenina laakiin
شعب كين هلاينينا بابور تقاشامن وريا ما أرجع حس عدد كنا مركا بابور قاشام ولا صوب حسي يا ور والله إن هذا بابور قاشامن يو حد كتاب ينكر عدد كيا والله يا والس برن قاسو هرنا وكو وش جاي تم تاب ينكر تشعبك شعبك بوساسي شعبك بنتلان شعبك سومالي واسكومت هل دي هذا ده سكتشر والله هذا رادت أن مقلة دعوين إنه بلابين دتك الله يسأيان تدوين ما قرنا يسأ دتك من اللي ينكرت دتك من اللي ينكرت دتك ما أقل دي بي وال ما نخص بكرت دتك ما خص بكرت نما تشوف بكرت دي بي وال وحي كو إيمان كرين أما كم بني كست أما شركة كست وحي دلك إنه كو إيمان كرتا أقلانش الشعب أقلانش الشعب هذا ده يسأل مجميسبة ما تشوفه نما تشوفي كرتي واتقان شعبك بنتلان والله إن هذا تشوفي كري شعبك الصوماليات صومالي واتقان وحين الربين لو ما خصبه يا هذا ذن هروق وجين هذا نكبرينا واقع سايب العانة كعب شعبك والله إن فريسين إن بول حفيز كلا جحرو تاسوا قرشة هذا اللي جيسين الذي هديك الجاسو ما مقش قرشة وحى ويا شعبك إن الباب الله جحرو بول إن الباب الله جحرو يعد الله يعد دبي والقصعة بوساس سودكتي مركا شعب كاسيان لاينين عيدن كو شعب كدكيني ولاليين هلاينين دمر اي غبدو اي ويلل اي رغو ودوينك استاغا دكد لو كوتغا حفيزك بول د لو كوتغا يا توسا ان انان غوميسي اوغلانينين انان غوميسي ييل اهين غوميسي ييل او نغا ديغا غاس انان غوميسي اوغلنهي وها توسسان غوميسي ديد انان نهي غوميسي ديد بنتلان اي سوماليا وا غوميسي ديد dakadeena nimanka raba inay qaataan waa gumeysidoon ma garateen gumeysii noogu imaadeen development wariya development waa akhrne books ka development waa xameesha laga sheegay ma aha waa been waa dhac caadi ah iyo looting bilal qaadi waa hantideen iyo dalkeen ayaa la bilal qaysanaya nafta intay nagu jirto ma yeeleen hal naf intay naf nagu jirto ma yeeleen gaaso ma garaneysa marka ani waxaan kugu la talinaa tala kulan ma qaadanay sida sheekadan xir شاكدان صوحر صو أفتر شاكدان دي بي وال انتا أسان روائنا كوغولة دردار مهدادان مقلنا ننكا أسو كباها أفكا كواتو كباحا يا بوساس أنا كو شيغاي شعبك أغو قلاي حفيسكيس قرشها واتاس عيدن كو شعبكين هالاينينا انتا أسان كسو قبا قباينا يا عيدن كبونتلانو تاريخا قرميسا شعبكين هل قري أما هل بستولة هدا أقاذتان يا تاريخا قرميسا والس برنايا يا هذا جميس أكره سنتين أو شعب كين أذقلب إيميلتر أسوق هذا نسان ولا أركضونا يا أنا لكن مئذن كرتشينا إني تابع عيسى حن آمن سنة إنا كشرف بدنتين إنتاس وإذا ولالين يدك كين جميس أون إذين أذيك سنكرين قلب كي وحي اللي إيسو درس ورده وده ما أنت كمرد عدان دك كين إنا واستعماشان دك كين أرجع حسما قلب كاس أرجع حسا لوجو تلقلا يا qalab kaas argagixisa xisaa loogu talagalay shacabkeena dadkeena danyarta oo masaakiinta ah oo halka la qabtay halkaas kuma leen kartaan kuma na dhacdaan waana beenti mana ku dhacdaan arab ina wariya arab diracya dheer sa ugu adeegtaan aw gobnimadiini iyo sharaftiini dadnimadiini sa diracya dheer iyo arab sa ugu adeegtaan oo ragiin carruurini iyo walaalihiin dumarkiin u leeyaan safka la gala sidaan shala idin iri la gala mudaharaadka شعب كين اللقل أو نمك سارة دلك كسارة انت أسان إذن كسو قبل قبين أيا ولاليالو وحروي شعب كيغا أيان أصو دوبي أن كفر حي مدهاراتك اللي بدأ بري السعودي وانا وضينا مدهاراتك من استاغا يدي بي وال إلاقي كباها أفكو دوكو قاتان كباها إني أفكو قاتان أنتو سنينا كباها هدا أنا قميسي يالغن هاي إي إنكال وينا بران أيان وحلو قسو شيكي عرب حنها إذن قميسان كرا والله talyaaniya shal ceyrina ee ingiriis oo ka baawar fulsan arab xuna seenoo gumeystaan ag seenoo gumeystaa arab arab shalana tuugsanay suu gurigeena inta imaadu noo gumeystaa ayu kirinni waxaas ugu soo sheekaysay waa ku ogol yihiin arabtu waa ogol yihiin muslim war muslimadana ma naqaanina muslim islaana in kale muslimiya waxaan arabtaan waxay sameeynaayaan waxaan ku sheegayaa arab anaga nama gumeysana shalayaan iska kicinay kuwa ka baawar fulsan oo diyaarado iyo duulaan nagu soo qaaday arab xuno diracya dheer muxuu yahay kabteena ku filanay kab in lagu garaaca ku filanay aniga intaas aan ku soo gabagabeynaa ma rabo inaan arodo ma garateen
لكن ويلشو عيدما ذا إي واحا لإي صدر إي صورة ذا ماانتا أدا أو استعماشان داد كينا عب إي تاريخ فالحونا إذن كان راعي سوء غادا قالبك أرقاق حيسادة لوغو تلقى لشعب كينا أما استعمالي كرتان بول حفيز كيسا لوغو تقايا ما كود دفاعي كرتان قالبك إي دباب بدا صورة ذا ماانتا لإي صدر إي وا بنتين عيدن كبنتلانو كومر دعدان كما دعدان إنا بول كود دفاع دان إيه قميسي قلب كمانتا الإيسو درسة وردود تاريخا لسك والله تاريخا قرميسو يا هاداد كريسن تينو قميسو وكريسن تين أذن كو بنتلان عيدن كاذي يا والس برندونا إن شاء الله وحان رجينا إني تارون إهين وحان رجينا إني تارون إهين معقول إلا ماها ما بإلا نغن كرت معقول إنا عرب وكريسن تين او تشعب كيني انا ليسان او صبررتين واريا حتى هادين مليون اذن سيان ما اذن كسورو بكرتو ما اذن كسورو بكرتو قلب كي اللي ايسو درمانت انا داد كينو استعماشان معقول ما احا عربا اينا انت سكسو قبا قبا يو ما ديرينا ان شاء الله هل جنك واسعنا يا قوشو ودو دهي وحان شعلا هاس هاس وحاي ترى ان شعلا هاي اولا دهو هاس كمان شعلا قوش قوش على ده وحلا ده غلط غلط هسك سعيدين داري على كل حال يا وحنا لا هي قوش ولو ده شعب كي جبنت لانه وأنا وحنا ربعنا الله الله شعب كم ظهر هذا يا خاص أهان أيق عن الله الله يا مركا إيه ولا ليال والله إن شاء الله شرف إيه وحنا كنا ولان دونا نمعوين الله هدانا أقلان قميسي والولي جاني الله ينبيانا دكتنا لورد سن دكت بينا دكت بينا يا يانا لورد سن حبايبي دي شيء جايا واحد دكت لا لسا اي واحد ديفلوبمنت لا دهو اي واحد ماشي كتير وا بين افر متر وحنا افر متر وحنا ما ركت بالرواء الا قد قدو وا بين لعق با ماشي لو قوني دلكين وا لحراشتي ديسو قميس أم بهنا واتش على هستان ودي رجلين مقرتين قاتشو يقون يهراد كحون قحي يهوغي بي أنسو مرني ما مرينا ده كذا اللي دي بيساوا بين وريا عرب مر من العكتو ده مر بنو مر من عرب العكتو ده حارانت أو هو كو قوضة I love هستان واتشعلا هستان إلا دوغيست ودي رجلين أنا سوغانت آد با اوتشعلا آد با اوتشعلا سوغانت ماركتي ودانيقا آد با اوتشعلا وايو وحي كو قلين إيسا شعور إي ودان نيمو وحا إذن كو شيغا هستان ميشان كسو بلا ما حسوسن هاي هلقن كان I'm not gonna cry. Mana gumesi Arab igumesata. Shaab keega dhageysta heesta idinka idin soo diray. شعب كي غمانت مدهرادة او قرحة مراية او اللي سلعين ايو غلا دا سوغيني او وقتيغي وينا سو غلا بول واعير سنينا مردو كبو افكو قادنا انا انتو ساي اوكي انف يا نبدأ هذا أمه سنتين ولا ليالو شعب كيغا انتاس قدوبي
ووقت دنبه مكو سوو تلقلين واح بدن هادلا لك واه هادلا سيدي دي لكن وحا مهيم اح دي رجلين ايغا تهي شعب كيغا ادوبايا انتان شعب كيغا وحا اغو تلقل مدهرات كسمينا اي او كعي او اسابابولي يان لدين كالقايبين يان قبيل يقورن ادين كالقايبين واقانا غاس يوحو كشاقيستو qabyaalad iyo qurun ku shaqeysta ay dadkan u kala qaybiyo laaluusho yuun idin kala qaybin Puntland waa mideysan tahay yaa albaabka u xira pool intaas aad ku la dardaarmaya waxa la wixii video ahna sidii igu soo diray insha Allah yaa muhiim mudaharaadka ku saabsan iyo sawirada ii soo dira waa publish kareenaya halganka waa wadeena ila DB wall laga ceeriyo boosaaso insha Allah barbara ku xigta hadii la hadmo yaa Soomaaliya Soomaaliya waa yaan waxba lagu sheegin luqluq la isku xirxiray xariiha la isku xirxiray waxa loogu talagalay dalkeen in lagu xaraasho barbaranaaga iskala burboosaas anaga iskala baraa anaga iskala xamar anaga iskala kismaay anaga iskala meel walba anaga iskala kaala adigu noo sheego waxa tiraada inta luuq nagu xirtid DB wall ay kaala qaado luuqaan hebelow waa iskala laani war waxani waa waxna loo ku talagalay la rabo in dalkeen lagu xaraasho waa baraarugnay ya boosaas markii sheekadeeda soo xiranto oo pool ciirsado reebar barwaahu waa inayna seexanayna iyagana waa ku xigan waa ka caayaan ma boosaasa kaliidatan hadaba kaca oo ciirsha bo DB wall hadaba kaca boosaas waa taas iska kicinaysa nimankiye kaca idinkana ma garateen si kastaan su caawin karna su caawinayna waa isgarab istaageyna anago dhan dalkeena waa isku mid yaan been la idin sheegin iyo hebel maamul hebelo iyo gobol hebelo iyo jinni hebelo waa waxa la rabo in la ku xado hantideena lagu dhacaayo niman wada maafi ahana maamulada haysta ya niman maafi ah ba maamulada haysta oo lacag soo qaatay ya Soomaaliland iyo Puntland waxa loogu sheekeyay shacabka waad ka go'antiin comforta qabiil hebelatiin war waa waxa la rabo in la idin ku xirto oo qol inta la idin ku xirto brainwash la idin ku sameeyo waa been nimanka wadankeena haysta waa danaystayaal waa danley wallahi inayna kala jecleen qofkii inaad erkiso oo inay kala jecleen aabiis iyo hoyds calooshooday ku shaqeystaan marka waxa idiin sheegaa qabyaaladii aan idiin kala qaybinin boosaaso waxa ku xigeysa barbara insha Allah hadaa barbara way bari bilaaba waxba sugina boosaaso inta laga kicinaa ninka ala kulli hal waa guuleysanayna guushan Soomaali ba iskale guushan waxa iskale ummada Soomaaliyeed dakadeed iyo hantideeda loo badbaadinaya qabiil malaha maalin walba ku suulciliya hadalkaas waxaanan aad rabaa inaan ugu bogaadiyo shacabka Soomaaliyeed oo arintan ka hadlaya waa akhriya maalin walba shacabka oo dhan waa ka gubanayaan shacabka boosaasi iyo shacabka Puntland oo ummada dhan waa idin garab taagantahay waa inaa xasuusnaataan ya ummada Soomaaliyeed dhan waa idin garab taagan yihiin xataa Soomaaliland shacabka ku noolaad kuwa badan ay taageeraan oo ay message ii soo galaan maalin walba bas inbox ii soo diraan ay dhahan waa mahadsanta hawsha wadid marka waxa la idin sheegaa iyo laanka iyo luqiyadana la ku kala xiray waa been shacabka runta ah oo anaga ah waa isku duubanahay waa israbna walaalaanahay yaan been liidin sheegay nimanka qololka ku xiran oo habeenkiin iswacaway iswacaan iyagoo ku maamul goboleedada heesta maareed Soomaaliland iyo Puntland waa iswacaan yaan been lagu sheegay waxba yaan lagu akhrin been ala kulli hal intaas inoo iga agtahay waa dheereeyay sideedii habeen wanaagsan excited aan noqdo xoogaa bigas shacabkiigaan rabaa inaan u muujiyo taageerada iyo shucuurteyda ma garateen walaalahay shalay markaan aan bilaabay 6 bilood kor ma ahayd ma aqaan 5 bilood kor sheekadan ma filayna in waa ogaa dagaal weyn iyo uphill battle inay noqonayso uphill battle inay noqonayso waa ogaa gaas oo uu laaluush bixinayo oo qabiil dadka loo kala qaybinayo oo ummada la isku diraayo laakiin waa ka guuleysanay wax yar haray guusha waa dhowda in yar harta in yar hal adkeesto waa guuleysanayna geerida dhaanta gunnimo ku noolo runta idin sheegaya aniga diyaar aan wax meel kasto ku noolahay wax kasto igu dhacaaya dalkayga diyaar aan wax wixii igu dhacaaya diyaar aan wax you think inaan la itraad gareynin waxay idin la tahay in aniga la imaagin oo aan la dulminin waxaan sameynay awgeed diyaar waxaan u ahay nafteeda inay u baxdo hadda idin sheega wallahi inaan cidna ka baqaynin cid aan ka baqayo male cidii damacday inay magac ay maaragto ay been ii sheegto maxay ahayd ay imaagto ama wax ay tiraahdo wax la iga qaaday male soo socda ma garateen diyaar waxaan u ahay naftu wax ka qaalisan ma jira dalkaas nafteedan u bixinaya waa iga diyaar wallahi na been idin sheegaynin yaa
qofki isku dayayo inaad safiye aamusisid ama aad safiye bedeshid ima bedeli kartid, ima laaluushi kartid, quraafaad ima akhrin kartid, ma garatay hebelo hebelo naanaha ima sheegi kartid, waa tuugo. Wax ilmadeerada la sheegayo in adeer warkiisa ay soo sheegin waa tuugo, lacag iyo laaluush halkaas u dhimanayaan. Waxba hay in adeersanina, in adeertii ma ihi, in adeertay, in adeerkay gumaysi markuu ii keenay wariyaha ma ana rataa carabta xunka oo dircida dheerdheer inay caruurteen kufsadaan miya rabtaa? Marka ii keenaysa nin carab oo diric dheer oodan aqoonisin jiyadiisi wuxuu yahay, xaggee anigu walaalkaaga ah marka se in adeertaa u ah? Calaa kulli xaal yaanan badinna hadalka, intaasaan kusoo koobaya. Waa guuleysanaynaa shacabkayga oo insha allah khayraan isku ognahay. Soomaaliya guuleysanayso nabadeey sharaf iyo barwaaqo iyo waxaa inoo rajaynayaa guul. Yaa la quusan, maal maalmo waxaa jira niyadda iga xumaato, laakiin yaa la quusan, yaa la quusan insha allah. Asalaamu calaykum.